madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jowhar ee caasimadda dawladda Hirshabeelle ayaa waxa uu uga hadlay hakinta sharci darrada ah ee lagu sameeyay kursiga hoob 86 oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaan doorashada labaad ee dawladda Hirshabeelle ee magaalada Baladweyne. Waxana uu madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu hoosta ka xariiqay in dawladda Hirshabeelle ay caddeynayso in doorashada kursigaasi loo maray hannaan waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo habraacidii doorashooyinka oo sax ahaa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SID iyo FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxana uu madaxweyne ku-xigeenka dawladda Hirshabeelle uu wax lagu xumaado ku tilmaamay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakin ku sameeyaan kursigaasi iyadoo aan wax cabashaa ka imaan beesha iskale kursigaasi iyo sidoo kale musharaxiintii ku tartantay kursigaasi. Meeshan waxaan ugu hadli rabaa war badan maanta inugu hadla ma rabo. Waxaan ugu hadli rabaa kursiga 86 yahay oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Baladweyne lagu soo doortay, ayaan meeshan ugu hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayay ayuu soo maray. 100 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay, cid qabiilkiisa ahoo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeelle soo dhisay oo markhaati ka ahay guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelle waa joogeen, xaadir ay ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 100 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay, laba nin ku tartantay, labadii nin 22 uu helay, nina 80 xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xuruho xalaal ahaa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiin ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiil aan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooran ka dhacday oo kursi kasta qabiilkiisu doorto. War ilaaha idigu dhaarshee 70 qofood oo kaliya, 70 qofood oo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 9 daqiiqo. Waa la ogyahay, Muuse Geelle waa ogyahay, boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa ogyahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooro jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday hawiye iyo daarood iyo raxanweyn kursi qabiilahay ay doorteen, waana joogahay lama celiyo ahayo. Waxaana soo doortay hawiye iyo daarood iyo dir iyo raxanweyna soo doorata dhulsabaree baa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo ahayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland uusan haysan oo kuwa Puntland uusan haysan oo kuwa Galmudug uusan haysan, waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraaya ama uusan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in asiga la weydiiyaan. Aan rabi lahay horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Roobleen weydiinaynaa, waxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhexbaayay. Qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin, taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weydiinaynaa. Ra-iisul wasaare wixii lagu heshiiyey dhowr, haddii hadda annagu aad isleedahay Hirshabeellena baarlamaankeenu sooma celin karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay la soo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo maslaxay,
محاقلد هاي مو جهرو لقو علشي محادتك كوان عيلين هذه قد جاكم محادتك كوان عيسين أنا غيار كيو عشدي أنا غيار كيو ده يستوي أنا غيار كيو عشدي أنا غيار كيو ده يستوي ورئيس الوزراء وحدتك كنا حيا وحاسما سومالي نمدو ساسما دولة نمدو ساسما عدالة ساسما وحدتك كنا حيا دي الودي ولا لو قعل شرحال لأهو ناكل الليحي أنك وحان أشيغينا بيش عالمك إيو ضدك الصوماليات وحان أشيغينا كورسي قاسين عدالة رلغويس كورسي قاسينو هبراء إنساها هاي صومري إنو دور شحوره حلالة لصوت دورتي إنو فقارة إهيد إنو نجايز هستي لغو صوت دورا إنو نرقي إسلامي سيد كوراس تغاري إنو صوت دورا إن ساعد الجذور عن ذكرت لكم صوم عامس كراس تقارقت كواس بلغ هل ما هي محاكرسي عن لغة هلا فهد ياسين نكى لا درسنو أو سياسة كلا درسنو كرسي قبيلة إسكالي هاو قادو عبد الرحمن علي ديري عبد الرحمن مداي ستار تي في مقالة الشوار هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرينكستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه لوغو بلارن جيجي سوماليلاند